baskanaga hijab bisina law magana law baskanaga hijab bala ya law kai beshare afsame wa halay wiil ka waheb ka awada wa halay wiil ka waheb ka awada waana harado weeradkiisa laga dhargay waana harado weeradkiisa laga dhargay hilib dad mooyaane hantidu ka dharagsanya agar seen garashi wajer gudahanay roobi galaabtu ka dhacay gariir nacas ku dhaadha mushgalaabtu fulay gabaaday ragwa galaashiisa ragwa guusha dhalin hayaa alleh loo daayo deeqow garoona helo deeqow waxaa dhalay raggii dhaymangehelahaa deeqow waxaa dhalay raggii dhaymangehelahaa durbaaxa ku qaaday ingiriiska dhaawarka weyn durbaaxa ku qaaday ingiriiska dhaawarka weyn haddaan oga dhaarta ciidooda dheymanka haddaan oga dhaarta ciidooda dheymanka inay wayihiin caawadaaq yaa ka qawaware masbaanahay marood banel mawsina muslimiyo gaal baanaagayna magan galeen magacadaaroodkaanaagayna magan galeen cawaadaq magase iyo moogaashayaa ka qaba deeqohofaniyo wadaan faladaada galo deeqohofaniyo wadaan faladaada galo haddahan falaqihe faraaciya wahooyada haddahan falaqihe faraaciya wahooyada fariidadiiba ha laga beeray fiicano fariidadiiba ha laga beeray fiicano inahad famil culuska dhalaatan fasiri haya inahad famil culuska dhalaatan fasiri haya farxad daraha deheeda wax baan fardhiri hayaabaanaho reer ahaan wax dheen wacaawadaaqaano reer ahaan wax dheer janna fardowsaanaho aadnigaana jecel alleha guuleeyo gaan weyna caawada deeqow caddee har libaaxo ayo hambadno gafaana markaad noqoto waa haran badan la heli hibaa lagu siihini dhulkaano haraad laheen hibaa lagu siihini dhulkaano haraad laheen haweeniyo mahaalin cirka wuu ka horayaa haweeniyo mahaalin cirka wuu ka horayaa waynahow lagu wahayninay gaala aan cuskaanin aynahoo lagu qahayninay gaala aan cuskaanin hoggaanka noo qaho halyey daacad noo aha hoggaanka noo qaho halyey daacad noo aha sidaane abtiirkeennood magaalo ogaadeen baanay ilmaa tale mugaankanahay ogaadeen baanay ilmaa tale mugaankanahay cirkaan ka imaanay carshiigaanka naasanahay cirkaan ka imaanay cirsheegaanka naasanahay lagu wacalan saaray sidii calalayna barrow lagu wacalan saaray sidii calalayna barrow allow cadceeso baxyo nooga qawoocao marti qaadayna waxaa miiska noo fadhiya waxaan marti qaadayna waxaa miiska noo fadhiya mudaana deeqow barrow wadadow macaan mudaana deeqow barrow wadadow macaan oo beesha cawda qaadigay ku raacayaan oo beesha cawda qaadigay ku raacayaan lagu areed gooyay antii weyna caawada cawdaaq baanahay magac dheerti waan ka nahay magac libaaxiyo waxaan leenay madaxyo saare magac libaaxiyo waxaan leenay
madaxda sare madaxda neyro wijoogta markaati fure qowreera bihi kenya way dagaal qowreera bihi kenya way dagaal nimanka waa dowlado haddad madax bannaan diriir hadday noqoto gacaalay dab iyo rasaas mabalbalaan been mashdurjanaabu ilaa kaaga riday dawo durdur janaabu ilaa kaaga riday dawo deeqlow ragdiimu ilaa kugu daray dabciga deeqlow ragdiimu ilaa kugu daray dabciga sidii deeqo barow darajalo awood badano ilaahena untayo qoraxda nooso baxshow noo iftiimiyo qoraxda nooso baxshow noo iftiimiyo dhegaha waa maqalka mool qalka waa inda dhegaha waa maqalka mool qalka waa inda maqalka garashada ilaah kama galiyo maal maqalka garashada ilaah kama galiyo maal lagama murugahooda gursigaad u helantay lagama murugahooda gursigaad u helantay